هذانا عاقل حرس حسين فارح هل كان وحن وسو قدبينا يا حكومة الصومالي لين نمان مدحوينها هايدها قرصوركا تنبت قليدة شيل كتيرة قبل كان تقدر قارهان دقمدة برعو كاسو مدد ويتن لغو سوكرني إمنكا وقت قالي نتشوغنو أرنتا وحن لغو كلفي وحن لغو دعي لبدل oo dadkanno aasan ka soo sheekayn doona ay noo geysteen waa dad dadka sirxaya oo maalkooda shubanaya qofkana intay diiqad galiyaan ugu hanjabaya waxa hadaan soo shubin naftaanu ka qabanayna marxuun la yiraahdo Xuseen Maxamed Nuux ayay ku isticmaaleen falsafada noocaas ee jinka la adeegsanayo waanu u dhintay مالكي يا نفتي البركة وينو هايستي شان يد مدى إلا صدحية طبعا صنوضة انتا العقتا ويكا قريين وانا ندبش عنا وحانو هاي ده وشيك انا نبت قلي ده يكو عدالة ده ايام مدح وينها كموريد الصومال ليم يسبح عبدي ارنتا يده هاي ويكو ترتا مقالة برعو وانا من العامضي اللي ده هاي dadka dadka sida dadban u dilaya ee maalkooda qaadanaya waxaanu leenahay hadaan ay aaqil xis Xuseen oo beesha aan aaqilka u ahay ninkaasi uu ka mid yahay marxuunka ahi war arintan laga soo gaado waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan leeyahay meesha waxa ka dhacay oo magaalada Burco jooga waxaan magaalada Burco lagu wada joogaynin waxa ka taagan dil dilku laba nooc buu dhacaa mid waxa la yiraahdaa eebo midna asma tiyo asmaaga lagu dagaalamayo ayaa ka taagan qofka maskaxdiisa la kasbayo lagu shaqeysanayo la sheegayo in la leeyahay wallahi sida ilaahay dadka u leeyahay inaan ku yeelan waxa la leeyahay anigu magaalada ma degani madarasadaba uga furan cudurkan isaga ahi ma ooli jirin dhexdeena oo dadka reer Waqooyiga ah ma ilaahan jirin laakiin dad meel ka yimaado oo aanu dadka timaadagta u badin ayaa ilaahan jiray dadkii waxay sameysteen maclacaamado iyo madarasado ay dadka ku tababaraan shilkii ugu dambeeyay wuxuu igu dhacay aniga oo ah Bashiir Maxamed Nuux walaalkii Xuseen Maxamed Nuux hanti uu noogu hayay 10 dhaxalay oo aan wada leenahay oo nooc kasta leh haddii aanu ku qiyaasi karo ilaa dhowr boqol oo kun oo dollar baa imanka naga maqan muddadii dambena waxaa xisaaban loo diiday nin xanuunsanaya oo maskaxdiisii la kasbay oo aan caadi ahayn sidaa marka ay tahay wixii cadeymaa waqtigooda aanu la sugaynaa hadday maamul dowladeed tahay iyo hadday maamul sharci tahayba waxaanu ka hadlaynaa aafadan magaalada lagu wada ooli maayo dalkana lagu ooli maayo wixii la qariyana qurun baa ku jira Burco dhammi waxay sheegaysaa in ka badan 30 ama 40 dukaan iyo meheradood rag baa jira badan oo istoogtay rag badan baa jira badan oo ka horreeyay Xuseen Maxamed Nuux oo isdildelay rag badan baa jira oo guryahoodii dab uu lagu shiday oo ku gubanayo warku way wada ogyihiin reer Burco marka ay saas tahay waxa wadaana waxa weeyaan waxaan diinta Islaamka ahayn marka maamulka dawladda waxaan leeyahay oo madaxweynuhu ka ogan yahay ama dalkii diinta lagu soo celiyo oo dadka waxan qabta iyo waxan ku jira cid gaara iyo dembe baaris gaara ha loo soo diro dadkan oo waa la wada helayaa sidii wax loo baari jiray ha loo baaro ama dadku deed diin la'aanta ha u wada baxo oo cilmigan ha la isu barto oo dimid walba midka kale ha ku isticmaalo oo difaac ha la isu galo dalkuna ha ku baaboo diintana cidii ka mas'uula ee uu ka ogan yahay hoggaanka dalku ayaa ka mas'uula dalka diinteedana iyada la weydiinaya wixii qaloocdan iyada la weydiinaya waxaan leeyahay maamulka dawladda oo madaxweynuhu ka ogan yahay Muuse Biix Cabdi golihiisa wasiirada wasaaradda cadaaladda iyo in Alle intii culimaa ahayd diinaha shariicadu iyo laabtooda ay diinta Islaamku degan tahay arrintaasi ma arrin lagu dhaqmayo maaha xamxamna maaha waa arrin cadaan ah oo la cadeynayo kaleer loo keenayo kiiska hordhaciisii
waxaan leenahay hay'ada baaristuna si sharci ah oo wanaagsan oo diinta waafaqsan hana loogu baado asalaamu calaykum waraxmatullaahi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse bixi cabdi culimada aw diinka wasaaradda diinta iyo waqafta mas'uuliyiinta gobolka hadii aanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka togdheer gaar ahaan degmada burco sanadahan dambe waxaan la degay waxaan dhaqan loo lahayn oo dadka reer waqooyiga aanay aqoonin hase yeeshee dadkii dhaqan ka yaqaanay ay noola yimaadeen oo ay ku adeegsadeen dadkayagii ay isu bareen inta ku shaqaysanaysaana waa inta aan islaamnimada iyo diinta islaamkaba ka fog waxa xaafadaha burco ka jira iyo magaalada burco gudaheeda dhibaatooyin aad u fara badan uu qofka bini'aadmiga ahi uu iska arkaa xabadda lagu ridayo ee cadowga ku soo socda ee dilaya laakiin qofka bini'aadamka ahi wax loo adeegsanayo isagunbaa og kaa loo adeegsanayunbaa ogay ka bini'aadamkee ku xigee walaalkii la dhashay ma oga war haddaan nahay bulshadii reer burco waxaana lagu mariyey sixir iyo balaayo laysoo adeegsanayo oo qofka bini'aadamkaa maskaxdiisa lagu qabsanayo oo la kala shubataysanayo oo maalkiisa iyo naftiisaba lagu qaatay kiisaska ugu dambeeya waxay ka dhaceen burco xaafadda afgooye mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha reeraha dahabkoodii baa laga rartay dukaanaha lacagtii taalayba la waayey dad ganacsado yaroo miskiinoo meel meherad yar ku iibsanaya wuxuu hayay iyo wixii uu haystaba laga qaatay kiiskaa u dambeeyey ee dilkii wuxuu ku dhacay xuseen maxamed nuux oo haya hoteel nuux afgooye muddo 13 sanadood adduunka waa la shubanayey reer maxamed nuux oo dhan baa xoolaha lahaa isagaa mas-uul uga ahaa sidii loo shubanayay isagiina message baa loo diray lagu dilay dowladda waxaanu leenahay waxaa wax ka qabta haddii kale dee ha laysu caddaysto waxaanu leenahay dowladda waxaan wax laga qabto yaa ilaahii ummadda islaamka ahayd waa qaylinaysaa waa ha laysu guntado waxaan dhaqankan ma lihin waanu ka hadlaynaa masiibo ballaadhan oo runtii masiibo qaran ah oo ka jirta gobolkan togdheer oo tii u dambaysay ay dhacday daraato kuna dhacday marxuum la yidhaahdo xuseen maxamed nuux masiibadaas oo ah wax aan dalka hore uga jiri jirin oo ku soo kordhay oo muddooyinkanba aad loo hadalhayey oo dadyow badan iyo meherado badan ku dhacday masiibadaas oo ah sixir arrintaasu magaalada burco waxay ku noqotay arrin caam ah oo ballaadhan oo meelo badan ka dhacday waxaanu leenahay arrintaasu waa masiibo qaran gurmad qaran bay u baahan tahay diinta islaamka dowladda cadaaladda nabadgelyada iyo ciidamada baadhista iyo booliiska intaba waxaanu leenahay si degdeg ah sidii wax looga qaban lahaa arrintaa wax kaleba ha la dhigo xabadda waa la arkaa waa la iska eegaa dagaalka waa la yaqaan wixii la yaqaanayba waxoodaa lagu akhriyi jiray waxaan la aqoon baa soo baxay dalka iyo dadka iyo dunidu waxay u baahan tahay gurba degdeg ah waxaanu leenahay hadday dowlad tahay hadday culimada tahay hadday caqliga iyo maskaxda oo shaqeeya tahay xaaladaasu mid loo adkaysanayo iyo mid la sugi karayo midnaba maaha.